السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلام وعن أو ونكسن دا وضيال كسو دوادا قضبا دا واركينا ودور كارون مظاهرات يدي كسعودي أدس أبابا أيا وحا أي اسكوب بدلين قلالا سو دبلزون قبري مكايل أيا مركي أغوه الرئيسي وحا مقالي وكوقبتي حسكا مالينتا داقانكا أورومادا dagaaladii ugu cuslaa ayaa maanta waxa ay mar kale dib ugu bilowdeen gobolka Wollo gaar ahaan aaga Dizaygi diyaaradaha Ethiopia ee qumaatiga u kaca ayaa waxa ay duqeymaha ay ka geysanayaan furimaha hore ee dagaalka ciidamadii liyu booliska oo dib ugu soo noqday magaalada Jigjiga daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan mudaharaadyadii waaweynaa ee ka socday magaalada Addis Ababa kuwaasi oo markii hore lagu talagalay in lagu xuso maalinka dhaqanka ee Oromada ayaa waxa ay isku bedeleen qalalaaso kadib markii mudaharaadyadii ay bilaabeen in ay ku qeyliyaan Jawhar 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 iyo Abi Down taasi oo ay la joodaan in la soo daayo maxabiista u xiran siyaasadda ee ka soo jeedo qoomiyadda Oromada. Kacdoonkani ayaa habeenimadii xalay maanta ilaa iyo shalay waxa uu ka socday magaalada Addis Ababa iyada oo la soo sheegayo in halkaasi uu ka jiro in dadkii ay ciidanka ay daad gureynayaan amaba ay xirxirayaan dadkana ay iska caabin ay sameynayaan dhagxaanna ay tuurayaan magaalooyinka u dhow-dhow ee Oromadu ay leedahay ayaa dhankooda waxa iyagana ka jiro mudaharaadyo kuwaasi la mid ah kuwaasi oo looga soo horjeedo Abi Ahmed dagaalada ka socda waqooyiga dalka Ethiopia ayaa maalmahani sii xoogeysanaya iyaga oo dagaalka maalmahani dowladda Ethiopia ay u adeegsanayso diyaaradaha qumaatiga u kaca. Debrizon Gabri Makail, madaxweynaha Tigreega, ayaa markii ugu horreysay noloshiisa waxa uu ku xusay magaalada Maqala maalinka dhaqanka ee Oromada. Waxaa la arkayay isaga oo ku labisan dharka Oromada iyo weliba wato qabkii ay u labisanayeen dhaqankii ushi iyo wixii la mid ah. Arintani ayaa waxa ay keentay hadal heen badan oo ku saabsan Debrizon intii ay xukumayeen waa TPLF dalka maxay marna wuxu si waayeen xuskan weyn ee Oromadu ay leedahay xitaa waxa ay u diideen in lagu xuso Addis Ababa gudaheeda. Arrimahani ayaa dadka falanqeeyay waxa ay leeyihiin arrimahani waxa uu yahay xiriir ka dhexeeya Oromada iyo waliba TPLF kuwaasi oo looga xiriirkii ka dhexeeyay ama wada hadalkii ka dhexeeyay TPLF iyo waliba jabhada OLF. Diyaaradaha qumaatiga oo kaca ee Ethiopia ayaa waxa ay geysanayaan duqeymo aaga Dizay. Dagaalka ayaa maalmahani isbedelay kadib markii la isku mari waayay furimaha hore ee dagaalka fool ka ahaa. Dagaalka ayaa waxa uu isku bedelay in ciidamada militariga Ethiopia in ay adeegsadaan diyaaradaha aan lahayn duulimaha iyo kuwa qumaatiga u kaca kuwaasi oo ay ku duqeynayaan furimaha hore ee dagaalka. Dagaalka ayaa maalmahani waxa uu ka sii xoogeystay aaga Dizay kuwaasi oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Diyaaradahani ayaa waxaa la soo sheegayaa in ay khasaare ba'an ay u geysteen ciidamada TDF ta laakiin lama hubo khasaaraha dhabta ah ee halkaasi ka jiro maadaama xogtani ay tahay xog military oo aan la ogaan karin. Aaga Dizay ayaa waxa la isku hayaa wali in gacan ku haynta magaalada Dizay taasi oo u horseedeyso qof kasta oo magaaladaasi gacanta ku dhigo in uu dagaalka guul uu ka gaarayo. Dowladda ayaa hadda gacanta ku hayso balse hadii TDF ay ku guuleysato gacan ku haynta magaalada Dizay ayaa waxa u suurta galayo in la kala xiro gobolka Wollo iyo waliba Addis Ababa. Waliba markaasi waxa u suurta galayso in Oromo oo degan magaalada Dizay
ay isku xiranto oo ay helaan TDF ciidamo ka caawiyo dhanka gargaarka maadaama Oromo ay tahay qayb ka mid ah mucaarad ka soo horjeedo dowladda Abi Axmed. Haddaba diyaaradahani ayaa waxa inta badan ay duqeymaha ay ka geysanayaan furimaha hore ee dagaalka xagga TDF iyadana ay adeegsanayso lidka diyaaradaha kuwaasi oo qayb ka mid ah diyaaradaha ay ku soo riday halkan aan idinkula wadaagnay xilli hore. Ciidanka Liyu booliska ayaa markii ugu horreysay waxa ay dib ugu soo noqdeen magaalada Jigjiga. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda gobolka Waqooyi ayaa waxa ay dowladda Itoobiya ay fartay waa federaalka maamulada in ay keenaan ciidamo kuwaasi oo qayb ka noqonayo dagaalka lagula jiro TDF ta. Haddaba ciidamadani Soomaalida ayaa markii la geeyay aagaasi waxa ay sheegeen in ay horumar ay ka gaareen dhanka dagaalka ah kuwaasi oo ay sheegeen in dhowr magaalo ay gacanta ay ku dhigeen. Balse isku milankii ciidanka militariga iyo kuwa liyuuga ee laga keeno deegaanada ayaa waxa ay keentay in habsocodkii dagaalka uu socon waayo horumar aad u ballaaranna laga gaari waayo. Taasi beddelkeedi waxa ay keentay in ciidamadani la ka yimid maamulada in dib loo celiyo iyaga oo nabad qaba. Haddaba ciidamadani ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Jigjiga iyaga oo aad loogu riyaaqsanaa soo noqoshadooda. Abiy Axmed ayaa waayadani waxa uu waday ciidamo aad u fara badan oo militariya kuwaasi oo u qorayay dadkana ay la yaabanayeen, balse waxaa la rabay in lagu bedelo ciidamada ka yimid maamulada kuwaasi oo hadda kadib ka qayb gali doono ama qayb ka qaadan doono dagaalka maadaama ay yihiin militari u tababaran qaab federaal. Maalinta berito waxaa la filayaa in xukuumad cusub la soo dhiso. Wafud ayaa waxa ay ka kala imaanayaan dalalka dibadiisa iyo gudaha intaba kuwaasi oo ka qayb galayo maalinta beri ah xukuumadda cusub ee la soo dhisi doono. Haddaba dadka inta badan waxa ay isweydiinayaan maadaama Itoobiya cadaadis fara badan uu saaran yahay ay beesha caalamkana ay kala kulmayso cambaareen aad u fara badan, xukuumadda la soo dhisi doono maxaa ay ka bedeli doontaa amaba ku soo kordhin doontaa siyaasadda dalka Itoobiya? Balse waynu arki doonaa halka ay ku dambeyso. Berina insha Allah waynu la socon doonaa xukuumadda cusub ee la soo dhisi doono iyo weliba dadka ka soo muuqan doono qaabka beesha caalamka ay uga falceliso iyo dowladaha ka soo qayb galaya. Dowladda Itoobiya ayaa waxa cambaareen ay kala kulmaysaa beesha caalamka kadib markii ay joojisay gargaarkii bani aadanimo ee gaarayay gobolka Waqooyi iyo weliba qaybaha hadda ay qabsadeen ciidamada TDF ta. Cambaareentani ayaa waxa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay u hoggaamiyo Abiy Axmed in ay caqabad ay ku tahay gargaarkii gaari lahaa goboladaasi maadaama saraakiishii hay'adaha ay hoggaaminayay gargaarka ay ka saareyso dalka. Daawadayaal, waxaa intaasi inagu dhan war wixii dalyah dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid ka xiga kulmeen haddii ay beydmo, siyaasi nabad gelyo.